ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya ciidamadooda ayaa lagu soo waramayaa in qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose ay iskaga soo baxeen. Hadaba ciidamadaasi waxa ay yihiin iyo sababaha keenay in halkaasi ay ka soo baxaan iyo hadalkii dhawaan uu jeediyay Ra'iisul Wasaaraha dawladda Soomaaliya ee ku aadanay in ciidamadaas dawladda Soomaaliya mushaarkoodii la siiyay. qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqayn doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqaynaya oo qadka Skype-ka si toos ah ugu jira Colonel Ahmed Cariif oo ah sargaal ka tirsanaa ciidamadii hore ee dawladda Soomaaliya, isla markaana hadda si toos ah qadka Skype-ka ugu jira isagoo ku sugan waddanka Australia. Colonel, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed waan dhaw. Waxaan jeclahay daawadayaal, bal marka ugu horeysa ciidamada ka soo baxay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka mid a weliba saldhigyada ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in ay ka cabanayaan in aysan helin mushaaraadkoodii iyo waxyaabihii kale ee xuquuqda ay u lahaayeen. arrimahaasi markii ay soo baxeen, Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo dhowaan ka hadlay munaasabad uu ka qayb galay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo sheegay in wax mushaar ah aysan ku baaqanin dowladda Soomaaliya, isla markaana ciidamada u diiwaan gashan dowladda ay siiyaan mushaarkooda, qofkii kale ee aan diiwaan gashanayna uusa la sugayo ilaa iyo inta laga diiwaan gelinayo. Bal haddaba waxaan jeclahay si aan falaqeynta aan isku qabadsiino iyo weliba qaabka isku leedahay in marka hore aan idiin soo gudbiyo hadalkii Ra'iisul Wasaaruhu uu jeediyey, kadib waxaan sii falanqayn doonaa ciidamadan iyo xuquuqdooda iyo qaabkii ay ahayd inay u maraan. Daawasho wanaagsan marka hore hadalkii Ra'iisul Wasaaruhu uu jeediyey sida uga hadlay. Aan u nimid askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa uuna heli doona, laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno, idinkuna aad markhaati noo noqotaan. labadii kun iyo toddobiyo tobankii inta dowladdeenna ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixino ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtano. waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida taliyayaasha. waxaan ka codsanay in askari walba la diiwaan geliyo mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaray kadib loogu rido bangiga si toos ah. askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaaya inuu maqlo dibahabeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo shaqaalaha waa lagu soo sameeyey. sababta aan ciidamada ugu samaynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dibahabeyn lagu samayn, 100 milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin, adduunyadu mana aaminayso. waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo iyo inaan kala duwno kuwa inta safka lasoo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqayn kan dhimanaya mushaar la midana qaato. dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo, dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo. waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno hadalkaasi uu jeediyey Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Soomaaliya isla markaana uga hadlayay ciidamada ka cabanaya mushaar la-aanta. waxaa jirta in maanta qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka soo baxeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda, isla markaana sheegay in aysan helin wax xuquuq ah
ان waxaan jeclahay Corneille Ahmed Arif oo Australia jooga inaan mar kale soo dhaweeyo en Corneille en hadalka raisul wasaaraha waad maqleysay en ciidamada wali waxay ka soo baxayaan goobahi ay ku sugnayeen marka sidee isku qabanaysaa arintaas maya waxa weeye horta ciidamada raisul wasaaraha waa boqolkiiba boqol waa salaamay hadalkiisana waa ku qancay waa dhageystay haddana waa dhageystay horena waa u dhageystay en waxa weeye weliba mushaarka waxa ula jirta uu $30 oo raashinkoora ayaa loogu darayaa qof kasta lacagteeda oo mushaarka aru hadda intii cala ka koobantaha ma garanayo ayaa loogu daraa $30 waxayii ra-iisul wasaaruhu afkiisuu ku sheegay buga askarta oo lacagta la siinayo waxa waaye askarta askarigu wuxuu askari yahay markii oo daliiska dowladda iyo nambarka iyo shaqadii loo diray ay u dhanyihiin oo nin la controlar oo la ogyahay meeshii loo diraayo uu yahay maanay haddaan iyo soo libistaan ilaa askari baan haya lacag halaysii adiga la fawdaan kicinaya askari maahan kaas marka askarta waxaa la rabaa in haddii haduu ku doodayaan oy doodayaan oy leeyihin waxbaa naga maqan waa inay waqta la diwaangareeyo sida ra-iisul wasaaruhu sheegay ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waa sax waaye ciddii wax garanaysa oo dhammaan doonayn ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay hadal sax uu ku hadlay oo dowladnimo hadal mas-uul buu ku hadlay hadalkiisa iyo dib u raacaan askartu oo wax maqlaan fawda waxba samaynay waxna keeni mayse askariga ha loo dhammaystiro hadiisa haqa isuga lagu leeyahay na ha laga guto haqa isugu leeyahayna ha la siiyo taas waa jid ilaa askarigu wuxuu askari yahay mar alla markii oo iyo xero la geliyo uu dhibow ka soo baxo ou number heesto ou driis heesto oo nin lagu xisaabtami karo oo maanta mas-uul laga yahay uu yahay marka geelaygii baan aadaa waa kasoo naqanaya ilgeygaa soo ilaashanaya tuuta iyo yaal qorana waa haystaa waana imaanaya lacagaan rabaa soomaali mana isqabanayso taas ra-iisul wasaaruhu haqba uu leeyahay inuu yiraa yani maaragtay marka ma waxaa leedahay marka ciidamadan hadda soo baxay oo xeryaha ciidamada kasoo baxay oo markii horeba sheegay goobaha furinta inay joogeen in ay yihiin ciidamo dowladeed aan la dhihi karin oo aysan dowladda maadaama ays u diiwaan gashaneyn oo u noqon karaan in ciidamadaasi markii la diiwaan geliyo kabacdi ay ciidamo dowladeed noqonayaan hay sax waay saa waa sax waa ciidanka marki la diiwaan gareeyo oo fayl loo sameeyo oo la qoro oo xafiiska ciidanka laga habeeyo oo inta cadadiis yaa la og yahay oo taliye rolid ilaa taliye koox iyo taliye unug ay leeyihiin oo subax kasta report laga bixiyo habeen kasta report laga bixiyo horta ciidanka sidiisa habeenkii 2 saac waa la fayliyaa report baa la qaataa subaxii maaragtayii markii la quraacdo oo 8 adiga ilaa 8 barka waa la fayliyaa haddana jeki baa la qaadaa askarigii xagada ka maqan oo habeenkaas aan shaqaynin oo aan howl qaban askari baba hanba kaama lagu xisaabtami karo marka waxaa la rabaa ninku inuu askari yahay oo dhibow ka soo baxo oo nin u jajaban ciidanka uu yahay markaasuu ku doodi karaa haqiis oo taliyaha unugu ilaa taliyaha maaratay kooxda iyo taliyaha hulinta iyo ninka xadada mas-uulka ka ah oo arasaynka aniga waxaan lahaa jir la isbatoono oo saddex diglaah oo ciidanka habeenkaas ku dhex wareego kii baxa iyo kii meel ka baxa iyo waa tahay laakiin kii meel ku qaso waa tahay Corneille taariikhdaas kale waa u laaban doonaa laakiin waxaa la isweydiin karaa waxay tahay sidee ayay intaan oo hub ah ciidamada waxay wataan technika aada u fara badan iyo hub culus ay wataan oo sida baraha lagu soo bandhigay bulshada muuqaaladooda hadda la arki karo marka ciidamada sidaas u hubaysan in ay jiraan oo aysa dowladda u diiwaan gashanay ayada ruuxdaas miyaysa dhibaato kale noqon karin maya dhibaato weyn waaye dhibaatada waxa abuuraya dhan waa taas qoriga sidiisa waxaa la rabaa dad xafidan inuu haayo waxa bulshada dhibka u keenaya oo dhibaatada wada waa qoryahaas la iska wato oo aan gacanta dowladda ku jirin marka dowladda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada waa inay kontroolaan wixii askariya oo qora heystana xado lagu ogaado qorgana uu baqaarka yaallo haduu uusan ku jirin dagaal haddii uu maarata qorogan askari kastaba uu qorigiisa yaqaan meeshuu yaallo maana inaan qorya leyska wato magaalada baa lala maro ama suuqa lala galay baajiqda ee hadhow markii maarata soo daashan la yidhaah doodiyaan fawdaynaynaa oo qaylaan kicinaynaa
askarinimo ma aha mana la ogola doonnimona ma ahan taas waxaan codsanayaa dowladda inay xoogga saarto wixii ninka askari doonayo askari raba oo qoro raba inuu haysto inuu iska diiwaangeliyo dowladda oo faylka xafiiska ciidanka waa in laga helaa numberkiisa iyo magaciisa waxaa kaloo codsanayaa askari kasta oo ciidan ka tirsan kalihiisa ciidanka waa inuu u sameeyaa bin number afar number oo usaan usugu aqoonin oo taliyaha uu yaqaano waa in looga sameeyaa marka la diiwaangelinayo oo la yidhaha adigu markuu lacagta qaadanayo numberkaaga iyo sheek afartaa number iyo sheek waa inuu yidhaha laakiin weliba ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in akoon loogu shubayo oo akoon loo sameeyo oo qof walbaaba si aysan gacan kale iyo meelo kale usii marin qof walbaaba dowladda marka hore ugu dhacayso akoonkiisa oo bankigaas markay kasoo baxda dowladda kale oo qofka uu leeyahay akoonkiisa ay ku dhacayso maya ma iyaduna waa sax waaye akoonkiisa tuu ka helaayo waa sax waaye sugaa markaas habkiisa yaqaan suu la baxayo suu isticmaashana wixiisa marka dowladdu waa mahadsan tahay ra-iisul wasaaruhuna aad baan ugu mahad celin waa tahay marka la eega marka ciidamada hadda ma waxaa la dhihi karaa maadaama ciidamadan hadda soo baxaya oo deegaanada kasoo baxaya ay sida aada sheegtay ciidam ahaan marka hore aysan u diiwaan gashanayn in hadda kabacdi iyo diiwaangelin cusub iyo qorshe cusub looga baahan yahay dowladda qorshe cusub iyo diiwaangelin iyo habal looga baahan yahay ninkii doonaya ciidan lama qasbaayo nin yaa waxba la qasbay war iyo loo yeelo la yidhaha ciidan ma rabtaa oo niyow ciidan ma naqanaysaa oo weeshi wixii lagu dira ma qabanaysaa oo habkii ciidannimada ma ama maraysaa dhibow ma gelaysaa hallankeyo dhibow oo kasoo baxaana laba bilood baa saddex bilood dhibow oo markaas ciidan diiwaangelisan oo habaysan oo xaquuqdooda ku doodi kara haddana wuxuu ku doodaa aniga haddaa usel haddaa ka tago oon tago ilaa halays iyo lacagtaydi aan qaadan jiray ma ciidan maa u shaqeeyaa waa maya ninkaas maxaan ahay suuqiisa kasoo xamar kasoo cararay diiwaankii ilaa haddan adduunka wareegay fawdaan kicinaa ma lacagaan leh waa may marka waxaa la rabaa ninku wuxuu xaq u leeyahay dowladda uu la doodi karo waa inuu shaqadii loo dira uu qabtaa oo xaladin la geeya uu joogo oo number iyo maamul iyo madax uu leeyahay uu yaqaano baataliyiisa uu yaqaano yacni maratay meeshu waxa ka doonanayo imahana iyo qolo qaataan fawdaynayaa ba dowladda wax soconaya ma aha hadduu haddii wax ku gaaraanna asiga cid uma haysato asigaa dhibka isu keena waa tahay marka goobaha ciidamadan hadda ay soo baneeyeen halis waxay ugu jiraan in al-shabaab ay qabsadaan maadaama ciidamadii markii hore joogay ay kasoo baxeen maxaa looga baahan yahay dowladda waxaa loo baahan yahay in la ciidamada oo jooga xeryaha jooga oo diiwaangelaysan oo dhibowga ku jira in la geeyo oo lagu badoolo nimankaanba meesha laga saaro oo la yidhaha nimow haddaad rabtiin ciidanna imaada oo ciidan qorta oo laydin lacagtiina waa laydin siina kuwan intay qaataana qaadanaysa haddaada rabinana dhulka ilaahay maarata meel kamara oo dadkiina shacabka oo soomaaliyeed kamid naqda qoryahana laga dhigo nima askarihiinba siisa inuu qoran wato waaba xaaraanba nima dowladda u diiwaangelaysa inuu qoran wato waaba xaaraanba taas waa tahay marka haddii ay jirto marka oo qaarkood sida hadda marka muuqaaladu lasoo bandhigay ay sheegayaan waxa ay soo gudbinayaan in la diiwaangeliyey akoonkii loo sameeyey waxna aysan ugu soo dhicin kuwaasi xalkooda muxuu noqonayaa wuxuu naqanayaa kuwaas waa nimaan shaqaynayn wa ninka waxaa ninka wax usoo dhicin oo la diiwaangeliyey haddii aniga maanta adigu maanta haddaan ii tagto aad isqortee aad iska baxdo oo aan taliyo ku ogeyn oo aan madaxu ku ogeyn oo taliyo koox ku ogeyn oo taliyo urin ku ogeyn oo taliyo unu ku ogeyn oo maarata aad suuqaaga iska gasho iyo magacaaga qorato aad ka tagto waxa waaye nin ciidan ka tirsan ma tihid ciidanka ninka ka tirsan waa ninka ciidanka xadada seexda oo la og yahay amba meel ku maqan oo wasaarad ka shaqeeyo amba meel xafiis madaxeed jooga oo diiwaangelaysan oo la og yahay oo meesha loo dira madaxdiisu ay ribor ka bixinayso waa tahay marka laga eego marka maadaama sidaas haddaa u faahfaahisay qaabkii hore ee ciidamada ay loo diiwaangeli jiray iyo sida ay tahay in loo maro iyo nidaamka hadda jira markaas barbar dhigtid maxaa qaldan sidii hore iyo sidaan isku mid ma aha haye taliyaha ciidamada xoogga waa yaqaanaa ninka la yidhaha indhaqasho waa yaqaan ciidanka waa yaqaanaa isugu ma ahan dhibku meeshuu ka socdo marka
salaafiishana waxaan u malaynayaa oo hogaamanka jooga amba maatay xafiiska ciidanka iyo dhulkaa jooga jananada iyo waxaa ciidanka xukuma inay yaqaaniin hawsha askariga waxaa laga rabaa markuu askari naqanayo waa in uu leeyahay number iyo wax meel loogu hagaago uu ka tirsan yahay haddou usaan lahayn askari maba hanba qolana ma qaada kariyo deliis ciidanna ma qaada kariyo deliiska ciidanka sifaashadiisa waa in la controolo oo aan la iska wadanin oo dadki haddaan dadka ma kala garanayo askarigii iyo lama kala garanayo iyo ninka askari ahayn nimanka haddaa fowdada oo wato oo laleeyahay waa soo baxeen oo tuutaha wata tuutahaas tuutihii farow ka baxay waxaasna waxaa keenaya waxa waaye dadkii ma telefoobna askartii ma telefoobna sida ra-iisul wasaaruhu sheegay askartii gacanta doonta kuma jirta badi waa dadkan wada fowda askari madaxdiisa fowdaynaya askari maba ahanba oo leh madaxweyne waxba ima siiyo ra-iisul wasaare waxba ima siiyo taliye ciidan waxba la ima siiyo kan waayo babada ku jira maba ahanba askari in laga dhiga marka hore maba ahanba waa askarigu waa inuu respect leeyahay taliyaha unugga oo u ah oo amba saddex aliflaha amba laba aliflaha laga bilaabo ilaa taliyaha unugka waa in disiblinku halkaa xadhiido oo lays wada og yahay oo ninkan meel lagu xisaabi karo war ninkan meeshi loo dira ma qaba kariyaa oo nin wax maqlaa ma yahay oo nin wax qaba kara ma yahay mase waa nin hunguri doon oo hundhib iyo fawdo u socda waa in la kala qaada hosada waa in la kala saaraa saraakiisha ciidamada waxaan ka codsanayaa inay askartoora ay baata kala bixiyaan oo sidii askartii hore ahaan jirtay loo kala saaro askarta ninkii wax qaba kara oo wax oo howl inuu qabsado doonayay oo ciidankiisa ka mid noqdo ciidanka lagu dhaqaaleeyo yacni maratay ii sheeg oo ciidanka uu maratay oo ciidankiisa uu ka mid noqdo laakiin waa tahay corneel laakiin qofka marka waa tahay laakiin qofka marka xuquuqdiisa uu waayo qaab nooce ah ayaa loo baahan yahay inuu ku raadsado oo askariga ah qaabka waxaa xuquuqda askarigu hadduu maanta lacag waayo waxaa loo baahan yahay waxaa taliyaha unugga ugu sheegayaa sagaalka qof oo ninka unugga ugu hooseeya sagaal waaye unugii sagaalka qof ninka xakubaa oo ribol u sheega wuxuu leeyahay taliya waxaan rabaa inaad ii gudbiso maaratay ninka kooxda madaxda ka ah oo ambabakaas sida amba sargaala amba sargaal xigeena ninka kooxdaas marka madaxda ka ah kooxda u tegaya ninkaasu u tegaya wuxuu u sheeganaa dhibaatadau qabiyay amba guriga ka haysato amba asiga ha haysato riboolka halkaasuu ka baxayaa taliyihii wuxuu waa qorayaa asigana wuxuu u gudbinayaa taliyaha maata horibda amba ururka baa loo geynaya waxaa laleeyahay baa taliya intaanu askari dhibaatay sheeganayaan sidee wax lagu xalli karaa sidee wax ku xamaanaya haddii ay wax basiiraya yihiin oo yani wax la xalli karo saraakiisha waxaa laga rabaa naftooda askartooda inay xalliso ninka askariga ahoo miskiinka oo maanta oo qaatay lacag yar qaata oo shan caruura amba lix caruura leh in dhibaata haysato waa la garan karaa oo ninkii ilma dhalay amba wax yaqaana waa garan kariyaa marka waxaa la sameeyaa askarta waa inay ninka madaxda u ah waa inuu askariga oo dhibaatiisa uu ka fikiro marka ma waxaad aaminsan tahay inay isku dhex jiraan ciidamo oo aan kuwa dowladda ahayn oo aan u diwaan gashanayn oo ciidan dowladeed ahaan meesha aan ugu diwaan gashanayn iyo ciidamo dowladeed oo diwaan gashan marka labadoodiina dhibaatadii midba dhinac ay ka gaarayso maya suuragal waayo ciidamaan diwaan gashanayn horta shaqamaba lahaa inuu hadla maba ahanba nimaan u diwaan gashanayn lacag wuxuu ku doodaba ma haysta wuxuu ku doodaya hey ma shacabka soomaaliyeed uu lamid yahay shacabka haddii uu amaata lacag la siiyo ayuu shacabka u lamid yahay maane ciidanimo kuma doodi kariyo wuxuu ku doodaya haquuqduu ku doodayo maba lahaba wuxuu ku doodi kariyaa marku uu xero soo maro uu dhibow ka soo baxo oo number qaato oo maratay xadadiisa uu ka mid noqdo oo taliyihiisa iyo haddaa haddii askarta haddii nin loo yeela la yidhaha kaale noo sheeg ninka madaxda kuwa ma yaqaani waa tahay marka qofka noocaas sidaas oo kale ah oo qorigii wata meel marka hore ku sugnaa haddii uu ka soo baxo xuquuq ahaan iyo la xisaabtan miyaa loogu yeelanayaa
oo dhinaca ciidamadu wax xaq ah oo lagu leeyahay ayaa jirta oo ah inuu ama wax dayacay ama goob loogu talagalay askar uu ka soo baxay maadaama uu si diiwaan gashanayn? Maya maya maya, waxa waaye ninka hadduu na diiwaan gelisnayn oo askari dowla usaan ahayn marka hore, oo nin meesha fowda ku jooga ahay oo askari qabiil uu ku jooga meesha, oo maaragtay wax dowladdu hab ugu leedaha ma jiraa. Because waxa waaye ninkaan maba u diiwaan gelisna maba yaqaaninba dowladdu shaqada uma tirsan, ilaa fowda hadduu wan waa in la qabtaa. Waa laga joojiyaa wuxuu oo wado oo fowdada waa in layidhaa waldhiyow dhulkaaga mar, oo waxaad fowdaynaysa iyo waxaad fowdayn kartay midna ma jiraan, dhulkaaga mar oo ammaan ku joog. Waa tahay Corneille. Marka maadaama hadda sidaasi marka aad u faahfaahisay, dad badan waxaa laga yaabaa in aysan ka dhaadhicin maadaama ciidamada muddo dheer ciidamada Soomaaliya ay shaqaynayeen oo nidaamyo kala duwan ay lasoo shaqeeyeen, nidaam diyaarsan oo ciidan oo la dhammaystirayna aysan jirin, ciidamadiina ay suurtagal tahay askartii markii hore shabaab la dagaalamaysay oo muddo dagaal kusoo jirtay in ay yihiin laakiin weli aan la diiwaan gelin, kuwaasi oo kale qaab noocee ah ayaa loo marayaa? waxaa loo marayaa waa loo yeedhaa waxaa la leeyahay nimay oo waa soo hilganteen, ninka soo dagaalamay oo dhib kusoo gaaray dagaalkii waa soo hilganteen, iyadoo laga bilaabayo meesha uu ka tirsan yahay maamul baa ka jira. Haddaan joogoon oo kale madaxweyne leeyihiin sanaakiil baa joogta ciidan, iyadoo la diiwaangelinayo oo la leeyahay walnimay oo inaad ciidanka bandaqatiin ma rabtiin, haa okay soo baxa, hiil weyna taga iska riborgareeya, ninka ciidan raba laba bilood saddex bilood meesha dhibuu ku galo, markuu ku galo ka soo baxo oo liis loo sameeyo oo kabuutaka la geliyo oo la kala habeeyo, markaas markuu hawdiisa waayo askarigu sidiisaba inuu wax fawdeeyo maba hanba, askari wax fawdeynaayo askari maba. Halo halo, halka waxaan rabaa. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Walaal waxaan yidhahdaa Cabdullaahi Cabdullaahi, waa Corneille ciidamada ah ee jooga Holland hadda. Haye soo dhawo Corneille. Marka barogaraamka inaan ku darsano waa jeclaan lahaa su-aal. Haye marka inaa idasistina waa rabi lahaa. Waa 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 toosa ugu jirtaa qadka si toosa ugu jirtaa marka soo gudbi marka su-aashaada maxay ku saabsan tahay? Aada waxaan ugu xumahay shacabka Soomaaliyeed, ciidamadii Soomaaliyeed ee ka bilaabay dagaalkii aad ogeen xilligii Sheekh Shariif madaxtooyada, in maanta furimadii dagaalada ay kasoo baxaan la leeyahay diiwaangelin u baahan yahay muddo laba sano kadib ah. Keliya qaylada ay ka yeedhiso labada Shabeelle iyo Banaadir, qaylada aynu ku jirin Gedo iyo Jubbaland iyo Puntland iyo meel kale aynu ku jirin, haddana Corneille leeyahay hadda hala diiwaan gelsho amba ra-iisul wasaare uu leeyahay waa ciidamo aan diiwaan gelinayn hadda kadib. Marka waa nasiib darro, Heer Shabeelle waa dayacday ciidamadaasi, sababto ciidamada jooga Heer Shabeelle waxa waaye ciidamo ayagu samaysteen maaha, waa ciidamo loo sameeyey halka maamulada ciidamo ayagu ka dhisteen. Marka xuquuqdii ciidanka ay ku lahaayeen dowladday waayeen, mar haddii laakiin ciidamada noocani oo kale ah ma waxay xuquuq ku leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, mise kuwa maamul goboleedka? Maamul goboleedku waxba gacan kuma hayaan, sababtoo maamul goboleedka Heer Shabeelle waa ognahay wax ciidan loo dhisto male, taliyaha ciidanka military waa loo magacaabaa, taliyaha nabadsugidda waa loo magacaabaa, gacmahay ka xiran yihiin taliyaha nabadsugidda waa loo magacaabaa, mushaarka yarka oo afka loo gelshaa qoladaal xamar joogtaa ciidamadaasi marka ay rabaan lacagta usoo dira, marka waa dayaceen kuwaas. Laakiin kuwa dhisay ee geeya laga rabay xuquuqda ku lahayn ciidamadii dayacayna, marka waxaad moodaa garbaarree qayli kama yeedhayso, laakiin halkan Jowhar iyo Shabeellada dhexe ka yeedhayso waa nasiib darro umadda kusoo jaaaya. Laakiin dowladda Soomaaliya oo kale ciidamada xuquuqda ku leh ma ciidamada u diiwaan gashanaya, mise waa ciidamadii soo dagaalamay oo noocay doonaan baha ahaadaan deegaanadii kala duwanaa kala joogay shabaab la dagaalamayay, ma kuwaas ayaa xuquuq ku yeelanaya mise inta u diiwaan gashan? Waxa waaye ciidamada diiwaan gelsa waxa waaye ciidamada furinta ugu jiro laba sano kadib in la yidhaahdo diiwaan ma gashana, maxaa isku si aadiyey waatii waa la yidhi Museeto, maxaa isku aadiyey labada Shabeelle ciidamada joogaan in la yidhaahdo maanta ma diiwaan gashado boqolaal ah, aanan ahayn xataa kumayaal ahayn ka badan kumayaal boqolaal ah, ma diiwaan gashado xaq iyo xuquuqna ma laho, garbaarri wada arkaysaa maalin kasta waxaa loo daabulaa mushaaraadka,
marka waay meelaha kale ka yeeri meesha Jubaland qeyl ka yeeri meesha Puntland ka yeeri meesha waxa mudda siyaasadda ka dambeysay siyaasad gaar ah laga leeyahay labada laakiin maamulka dayacay Hirshabeelle dayacay marka mar haday yiraahdeen dawladda farmaajo loo sameeyo ciidanka khayrada uu baaqi sheegay ciidamadu intaas oo ciidan ma aha maanta in la yiraahdo korneela iyo saraakiil mushaar ma qaataan hadda la diwaan gelaa la yiraahdo kullu anigu kullu ma dhageysan doono qolada dhageysan saayay jirta ma fahmo waatay waad mahadsan tahay korneela sidee u aragtaa korneela Arif sidee u aragtaa hadalkaasi dule ma mahadsan yahay ba korneelku ninka odog ah aad buu mahadsan yahay marka waxa weeye horta sideeda ciidaha uu ku doodayay xaqiiq oo leeyahay uu baa iga maqan waa inuu ciidan oo la og yahay mas-uuliyaddaas waxa iska leh sida uu sheegay odogu gobolka ciidanku ay ka tirsan yihiin dowlad baa jirta madaxweynaha jooga waxa la rabay inuu ciidankiisa diyaargareeyo oo ciidankiisa isugu diyaargareysan oo uu og yahay oo ciidan uu ku xisaabtami karo oo yahay uu gudbiyo dowladda owlaa intaasoo ciidan ahaayaa nimay hu haqay ciidan lahay number two iyo dalkood iyo hubkoodi hala siiyo hawshaa u tirsanayn siina u tirsana maahane ciidan oo jiqda ku jira in laga soo awreen layna haddaan haqay leeyihiin suuragal ma ah waa tahay marka waxaa leedahay ciidamadaasi hadday xuquuq leeyihiin waxa ay ku leeyihiin deegaanada iyo maamulka ay ka tirsan macnaha ciidamadaasi ay ku sugan yihiin ha mas-uuliyadda nimankaas ah leh koob mas-uuliyadda ku dhacaysa because waxa waaye ayikaanka mas-uula gobolka madaxweyne uu leeyahay dowlad baarlamaan baa jira dowladu leeyahay dalyaal ciidamadaa jooga saraakiil baa joogta inay la xadiidaan oo ilaahiin intaasoo ciidan ahaan haynaa nimay ow ra-iisul wasaare waa tagyaa madaxweynuhuna waa tagyaa maalinka si isu tagaa inay ka wada hadlaan waa tahay qofka kalena jeclaa inaan jaan siiyo hallow maxamed wada korneelka waa maqlayaa ma fahan aye korneelka waa xalaal waa korneel nadiif ah laakiin arrimaha ka jira muqdisho ka jiro ama arrimaha ciidamada dhexdooda ka jiro ama ciidamada Hirshabeelle ciidamada joogay iyo shabeellooyinka banaadir ka jira iyo kuwa garbaari anigu waxaan hubaa inaa isku xaq iyo xuquuq ahayd maxaa farqiga u dhexeeya kuwa garbaharre iyo gada joogay iyo kuwa shabeellada dhexa jooga waad arkaysaayaho qayli kama jirto mar haddoonay askari u qaylinayna in mushaarkiisa loo dirayo aamusan yahay halkiisa jooga iyo askari markuu qaylinaa isku xuquuq maaha waad garan kartaa xaaladda waddanka marka ra-iisul wasaare khayre inuu dadka ku qanciyo mushaaraadka iyo diiwaangelinta u baahan yihiin yiraahdo amba ka dhiga askar xaafadaha ilaaliyo amba xildhibaane ilaaliyo oo ka dhigo guutooyin ciidamaha waxaan u maleynayaa asigoo fikir kama imaadna fikirka waxa waa xaqii farmaajo ka socdaa iyo baadilka ciidamada iyo Hirshabeelle dayaceen ciidamada ma fahan waa tahay aad ayaan kugu mahadcelinayaa Korneel Cabdulaahi Korneel Cariif ma aaminsan tahay in ciidamada kala fadhilo waxa weeye horta arrintuu ka hadlayay korneelku waa arrin oo aniga haddaan meesha igula jirin because waxa waaye askar aniga haddaan ilama aha in xasa cala qeyliya cabdiin maxaa cabdullahi farmaajo inay ay qeyb gooni ay wax siiyaan ilaa maamulka meesha ka jira ayaa kala bedel haddaan kasoo qaad meeshu ka hadlo garbaahadii oo wuli hadday mar hore ciidankood iyo diyaasadeen ay dulangareysteen ay liis u sameysteen ay soo tirsadeen oo dowladdii waa u tagtaa maalin kasta waana xildhibaana joogo wasiiraad tagay la yidhaa intaasoo ciidan ahaynaahe nagala wareega way waxoona ay u dhammaysteen ay u dhammaystirteen oo haqoon ay qaataan waa gooni ilaa yaa laga rabaa maamulkan wuxuu ko usu ku dhacaysaa madaxweynaha iidoo gaarin oo reysu oo reysu wasaaraha gaarin madaxweynaha Hirshabeelle ayaa mas-uulka ah iyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ayaa inay ciidankaas meel u yeesho oo amba dowladda uga dhaqaalay uga soo qaado inay siiso ambay u doodo iyo kaan laga rabaa inay u doodaan maa askartu inay doodo maba meesha kumaba jirtaba waa tahay laakiin haddii aysan maamulkaas xataa u diiwaan gashanayn maxaa dhacaya maamulka hadduu u diiwaan gashanayn oo idiin ku shaqo ku lahayn ha cadayaanu shaqo kuma lihin waxay wadaan fawda waaye nimankaasu marka yani ay warbixinta mas-uuliyadda ay ka iska leh haddaan kasoo qaad Jubaland oo kale ciidanka jooga axmedooba mas-uulka iyo iyo madaxweynaha xogeenka iyo golaha shacabiga iyo kaa mas-uulka waxaan u malaynayaa haddaan Puntland waa ka dhawaajiyey Puntland iyadaa ciidankeeda mushaar siisa ama dowladda uga soo qaado ama sidee rabtaa iyo ku dhaqaalahoona ka siiyaan waxa haddaa fawdaa kama jiraan sidaan arkay
marka waxa la rabaa ee ninka mas'uulka gobolka mas'uulka ah oo madaxweynaha ka ah oo madaxweynaha gobolka ah waa inuu oo ciidankiisa iyo shacabkiisa oo report waata Maxamed ciidamada oo kormeerka sheegayo ma la geyn hadda lama geynin waxay jiri jireen xilligii sheekh sharif iyo xataa sheekhay jiri jireen furmaana kama soo bixi jirin marka xilligaasi ciidamada diiwaan gashan miyay ahaayeen mise hadda ayay tahay in la diiwaan geliyo mise xilligaasi waxaad ciidamadan oo way diiwaan gashanayeen waxay ahaayeen ciidamo shaqaynaya ciidamo shaqaynayay ahaayeen ilaa labada madaxweyne hore loo soo dhaafay ciidamo haddii caawin la geeyo ma aha laakiin sababta hadda uga soo baxayaan waxay tahay hore uga soo bixi waayeen waxay tahay xuquuqdii ciidanka iyo dowladda ka dhexaysay waayeen marka waa ku qasban yihiin haddeen mushaarkii xuquuqda ilaahiyan dowladda ayna siineen inay ka soo baxaan meesha tallaabana ka qaadaan meesha sababto ah nimaa mushaar qaadan dowladda xaq iyo xuquuq uma laha waa ciidamo la geeyey waxaway sideed sano ka hor la geeyey waay ka hortahay waa tahay ee corneile corneil cariif ciidamada waxa uu corneil cabdullaahi leeyahay horey oo holan jooga waxa uu leeyahay ciidamadan xilligii dowladihii hore ayay diiwaan gashanayeen oo mushaar ay qaadanaya oo ciidan dowladeed ay ahaayeen marka hadda yaada dib loo diiwaan gelinaya maxaa keeni kara maya maya hadday ciidan dowladeed ahaayeen oo diiwaan gashanayeen waxa waaye oo haqoori waayeen waa qalad waaye ilaa aniga waxaan u malaynaya ciidan diiwaan gashanay oo dowladda ku diwaangareysnaay oo xadiyo ku jirnay in maanta iyo laga wareegsado kuwo kale loo dilayn wax kuwana aan la qadinayn ba ilaa taani sida raadiga haddii oo maata iyana hawsu meel ka qaldanay arrintaas waxay ciidamadan waa ciidamadii madaxtooyada ka bilaaba dagaalkay ahaayeen ma fahanta oo xilligii sheekh sharif ka bilaaban xilligaas waa tahay corneil cabdullaahi holland wax yar sidaad igu jir cariif aa dhamaysto marka sidii sheekh shariif ugu shaqaynaya miya oo xaliya u joogeenay nimantaaba soo maray ahaay hase haddaan laga joojiyay lacag aad leedahay corneil cabdullaahi waa ciidamo madaxtooyada ka bilaaban leeyahay oo xilliga sheekh shariif ka bilaaban dagaalkii maxaakiinta markii la raacdeenayo annagaa garanayno ciidamadaasi waxaa ku jira dad la yaqaano saraakiisha hore ah oo aan garanayno isku gurubyaan ah xilliga xasan sheekhay joogeen weligood kama soo bixin mushaar la-aan maxaa keenay hadda markii laba sano ay soo dhawaatay doorashadii inay lacagta la aruursado oo ciidamada mushaarka laga jaro oo eeriyadaas halkaan laga jaro meelaha kale loo gaayo waa tahay daawadayaal barnaamijka hor maanta uga hadlaynay arrimaha la xiriira ciidamada kasoo baxay qaybo kamida deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka shabeelaha dhexe iyo qaybo kamida gobolka shabeelada hoose intaa ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dhammaan intii ka qayb qaadatay aad ayaan ugu mahadcelinaya waxaad ila socodsiinaya barnaamijka aniga oo maxamed salaada waxaa farsamaynaya injineer maxamed yare intan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu